kulan wacan daawadayaal halkan waa golaha media waxaad ku soo dhawaataan war degdeg ah oo markan ina soo gaaray heshiis ayaa laga gaaray dood ka taagneed dhismaha golaha wasiirada cusub waxaa aad u soo dhawaanaya ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee laga filayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qaadatay waqti ka badan intii la filayay magacaabista ayaa dhowr jeer oo la qorsheeyay waxaa dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sareysa ee dawladda oo mid walba uu wato xubin gaar ah dooda magacaabista wasiirada cusub ayaa u dhaxeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey madaxweynaha gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shirar isdaba joog ah xalay ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaana looga hadlay magacaabista golaha wasiirada oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo warar aynu helna ayaa sheegaya in markii dambe la isku raacay in soo xulista golaha wasiirada loo qeybiyo 4 qof kuwaas oo kala ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillah Maxamed Farmaajo oo soo xuli doona wasiirada ka soo galaya golahan beeshiisa laba gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna loo xil saaray in uu soo xulo wasiirada isla markaana uu soo gudbiyo ra'iisul wasaaraha si loogu dhawaaqo qofka saddexaad ayaa ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beeshiisa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey oo kaashanaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa iyaguna soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beesha ay ka soo jeedaan ama beesha shanaad dhammaan mas'uuliyiintan ayaa laga rabaa inay soo xulaan wasiirada wasiir ku-xigeenno wasiir dawlayaasha waxaana la sheegayaa in hawshan lagu qaban doono 48 saac ee soo socota ugu dambeyn wararka qaar ayaa sheegaya in caawa ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis badan iyo madax banaani la'aan uga imaanaysa mas'uuliin ka tirsan hay'adaha dawladda Soomaaliya oo qaarkood miisaan culus ku dhaxlay siyaasadda Soomaaliya